ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacmay hal qofna waa uu ku geeriyooday shil baabuur oo maanta duhurnimadii ka dhacay dowga buurta magaalada Sheekh bas nooca rakaabka qaada oo ay leedahay shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed ayaa ku gadoobay dowga buurta magaalada dadkii dhaawacaha ayaa waxaa la soo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Sheekh waa shilkii saddexaad oo muddo 3 toddobaad gudahood ka dhacay dowga buurta magaalada Sheekh سعيد أحمد تمريزي تلفزيون كعالمي ستار شيخ